السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا واحد المديد قبيك ولا رأو مقاجي سقارن تي سرون ده سرون ده إيداس أو كهذا لو وقتك هذا نكشيك سياسيين دين لك هذا لو إني لك أصلا وإني أدورهن لأن دات كي دال كي يدين تب ولا أنت رأو إني أدورهن شيلين كبدل لأن لقي سفيل سامي صدق وسيدي دي جيرو ساكي بورون صدق الله إن شو أدور سيسوس مجيء قاده سومال نجالا سران لو أسيمي إرنا sarmaana giida sagaara makiina naaso sambuug humo waraabi ii sabeed iyo duu siig siig doora saama ka saahibayaan sakasta baato sirta hadalka saldhi jee suubi ii samaan weydiisu hoo alle ii simooba marna soo dhoweyn ii salaangaale sambabki ii fiira sablay tahagot yaasiinka salaame marna solol dubin sareediya barwaaga malo saafe esramalabeeya siinsa warey marna umata silaayd sirta liingalaw madaga liinsilaha ulisa banaaneewa ansurunah saada sootee sikigna siyaada maliyin kuelow sanna maliyin dhaafa wali saadirki isi ini ana soo gasheeno sifaday guudu siyaasadun oo la niisalowday sanna kastaba sidoo leh hadana soomaali aan kala simanayna la niisaabo soojaa laabta oo siraayte arlaadan oo saamilee sarooga iyo sabad iyo saamba aan lahayna saarsaarkina giidow sarboobi sooganiis deeri dadyana safari siigsiig saxariiryana suminkuulay la siisadow qaar soodaayana siimeeno sal iyo raadba sahrooyinka kasa karaadeen gaar sibi isagiir iyin santuuq irata liin saari baasu sabla nafta liin kusiibi umutun sidisidi sigaarhaan liin shidaw sowji saalah suuban saala aadi sini i walan suubinaaniyaan laka suubi lan sinjigaaba suuliifadaw surinaanta i suuradaa dhibaasa samaan makiinta leaw sabool makiintiba horta saasna ogaanin hataa surintaa suroonkii saha anka baanaayti siyaasiinta aan leha saha saamagaadka sagaara intii surintaa suron daydaase sirawna maliiban aw sagaawo naarma galaw lansifida ii saxnaantie samaantie kotelyaw soodka siiya suldaan sarkaal antiiba suno suridaas sagiir iyo kabiir siyaasi jo wiigna an wiinya safuftonaganen qalba saafe ubax suurad badan la iska salaagnen salaa korshey surineena sabada fiirinen salaada gadaaliya saadirka tuugna antii lagna siraaba meelahan surigna siim alla wal sugay suus makiinka beegaa sababii sabraa fadaase ii agla suuban sanu dayaro sidmaal mo sidii adakii dhaafas saboolno marna siin ku saaran sumaadiin aan sii sateen sahaabkii irkii saylaanka soo daayan siminkana saaso salasiin hasuus sumaad reeba dadkoon saariiraw soomo soomo ku suugate sirwaalaan soo daayan samata biyo ju hal iska saaydoy hallo sodon gaadi sarati deejib iska sirowdmeen sawade lisheeni sir isuurang maada lankii surbi isaa aan sii wado sagooti sidmaal mo suumi eradado sahnya su'aalaasi siin ku sugey safar idkun hayna soo diima toosaw siminkii siban isnidkun roogoba gibirtii sugaani suuban lahayni anaroos iyo salugi saynabi suleege sahar ii samaan safiya dhalaas sidi liin lahay sarmi ii surooba sumanga la rooga haddii ana sir baaraysa kastaba weelay suurad oroosye sokaiya qaraabi suurina malka dhiibna saarna mal antugna saasta ii laweelaasa su'aaloo fududa suruma isweydi sadow ii sadaaso salaama naagsoy sela weeladhe siraadka tilmaansoy sihila ogow sagaalsa hamiinkii sagdhehe la roogo lankii sabiibsan ka keensaar horta sabatis dareen sakarla awurdi beersiiniyuuti sidatiiri ismoodee sawul afma saarow sobog fiiriyaasona saliidaday soormaalka ama sokor fiiriyaasona sumba mal waraabow sanka neeflo simantin adeeba soomaali sidoo ka etin leh haddii asugaas ma aglagaa saboola hadarka sargooyisa kasta bahaado saadirow ilaahow sikinkoo gudaajiy saado gudaajiy sakasta buweelow umatoon sahriirtay sadayd roong adii oga adeeg ka tuugana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wangmayaage weye jidow wangmayaagi weye jidow walking hiilayaaw walaal horba waaytay weye jidow weye jidow walking hiilayaaw walaal horba waaytay weye jidow weye jidow aba walaalaalebkii ay wal ñiñaankii wiirkii daweyade wali ay ogaate wejidow taloy waqtigii galay wal ñiñaankii wiirkii daweyade wali ay ogaate wejidow taloy waqtigii galay
شايتكو.